aad u mahadsantihiin anagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona qoraal ahaan waa horaan ugu sheegnay marar badan idaacadaha waan ka sheegnay shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in la soo qabta ay ahayd oo la soo qaban waayay ayaa jira maanta waxaan joognaa muxuu ahay bishii July yaan si gabagabadeedii aan ku sii jirnaa August iyo September October 15 keedina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horeeyay baarlamaanka waqtiga la doortay waay ilaa muxuu ahay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayna waa baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay madaxweynuhuna waa ka sii dambeeya waxa asalka doorashada Soomaaliya ka asalka waa baarlamaanka haddii baarlamaan aanu joogin jidkan aanu ku soo jirin oo aanay muuqanin sidoo baarlamaanku imaan lahaa waa arinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dawladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay laakiin wali waxba kama soo 3 sano ay bartii la soo dhaafana waxba lagama qaban maanta oo gabagabadii la joogana wali wadada la aaday afartii su'aalood aan sheegi jirnay wali la jawaab looma hayo doorasho ma dhacay mise ma dhacayso maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay kara malaha doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana muxuu ahaa yaa maamulaya lama garanayo wali doorashada marka su'aalahaas waa kuwan waligan sheegi jirno dhajir war su'aalahan hal laga jawaabo hadaa aragtida xasuusteen waa su'aalihii 2017 bilowgeedii gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo yiri waxa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda hal la qabto oo raantii 2000 oo yiri 2019 doorasho lama qaban karayaan la dhihine maanta hadii la qaban karo ama aan la qaban karin loo sheego 2019 ka cararay ku qeylinay Jawaari gudoomiye Jawaari laakiin 2020kii bartamaheedii ka bacdi doorasho lama qaban karo sidaan la leeyahay marka arin waa horta midaas dhuuso mareeb waxba ka socdo labadii muxuu ahaa lakab ee dawladnimada Soomaaliya ay leedahay dawladda dhexe iyo dawladda isugu tagay waa rajaynaynaa muxuu ahaa in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaabo su'aalahaas inay ka soo baxaan waa rajaynaynaa hadii Allah sidaasaan ugu duceynaynaa laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashada maadaama wixii la soo qabto loo baahan la qaban waayo doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo la isla ogolaaday ma aha inta dhuuso mareeb joogta kaliya macna inta ka maqanay inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyay ogolaadeen doorashadaas madasha doorasho ah mid gaar ah oo madashu ay leedahay oo ay gooni u la cararaysaa ma jiro waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah raali laga yahay maadaama sharcigi doorashadii loo sameeyay iyo waqtigii loo sameeyay kuma qabsoomi karta la yiri oo guddigii madaxa banaanay uu yiri oo dawlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horeeyay dhus marka soo saareen ahayd doorasho qof iyo cod ma dhici karto maanta marka wada tashigaas ay joogtaa wixii lagu heshiiyo oo la isla qaato taasa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu taasayna taageersantaa hadii aan leeyahay